kulanka culimada oo ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda cadaaladda ayaa looga hadlay dhibaatooyinka gudniinka iyo sida ku habboon ee bulshada looga wacyigelin karo. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada Puntland oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo si qoto dheer uga dooday gudniinka gabdhaha waxyeelaya. Culimada ayaa kulankooda kadib soo saaray qodobo ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha, waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Cabdulqaadir Diiriyaadan. Waxaa batay dhibaatooyinka uu keeno gudniinka gabdhuhu sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta, sida dhakhaatiirta dumarka qaabilsan umulisooyinka ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha kale iyo dhakhaatiirta Puntland, iyadoo oo aan la fahansanayn gudniinka sharciga ah ahaa, laguna dhaqmo mid khaldan oo loo ekeysiiyey lana huuyey shaatigii gudniinka saxda ah, iyada oo loo baahan yahay waqti iyo dhaqaale ku filan fahamsiinta iyo tabiqidda gudniinka sunniga ah ee hadda isagu u jira. Gudniinka sunniga ee saxda ah laakiin hadda u jira qaab fircooni ah oo aan waxba ka duwanayn midka kale ee gabdhaha dhibaateeya ee fircooniga ah. Inkastoo dadka qaarkii aaminsan yahay in gudniinku maslaxa leeyahay sida caafimaad iyo dahaaro iyo waxyaabo kale oo ay ku sheegeen maaragtay in gabadha ay ku dhowrsoonaanayso, haddana waxaa caddaatay in dhibaatadii, dadka qaar baa sida aaminsan in dhibaatadiisa ay ka badan tahay waxa laga helayo oo dhib maaha aanu lahayn wax maslaxada. Markay culimmadu aragtay tixgelisayna qodobada kor ku xusan una kuurgashay waxyeelada weyn ee uu leeyahay gudniinka gabdhaha lagu sameeyo hadda ka jira Puntland, waxay soo jeedinayaan culimmadu dhammaantood inta halkan fadhida iyo inta laga talageliyeyba in la joojiyo dhammaan gudniinka tacaddiga ah ee hadda gudaha Puntland ka jira. Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadan iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimada deegaanada Puntland ayaa sheegay in gudniinka ka jira deegaanada Puntland uu yahay mid dhibaato weyn u geysta gabdhaha. Afrika Soomaaliya inay ugu daran tahay 198.8 in dalku gudniinka qulin qaldan, gudniin dhib leh uu ka jiro. Gabdhihii baa dhigba haya, gabdhihii baa la gogoynayaa, gabdhihii baa muxuu ahaayey maalin walba muxuu ahaayey yacnii isku furmaaya. Haddeertaa qardho baanu halkayn saarkayn. Waxaa qardho layga sheegay dorad baan tegay in gabaar isku go'day baadiyaha 30 beri qarsanaysay isku furan yaa iyadoo tabcaan isbitaalka qardho la keenay oo madoobaad ah. Maxaa jiri waa gudniin ka lagu sameeyey gudniin la ictiqaasan yahay inuu sax yahay baa lagu sameynay. Marka waxaan leeyahay dadka dowladda, mas-uuliyiinta, culummada arintaa sida qodobka ku cadayd baan umaleya, qodobada ka mid ah ku cadayd, ha loo kaco dadka sidii loo fahamsiin, sidii loo joojin lahaa tacadiga, sidii ummadda gudniin saxa ama sharci ummadda la rabo lagu badbaadiyo sidii loo fahamsiin lahaa. Sharcigu badbaado wey, sharcigu waa badbaado. Gudniin wixii nebi ka sugnaaday dhimba leh calayhi salaatu wasalaam, wixii nebi ka sugnaaday qofkii ku dhaqmaya dhimba leh. Marka maadaama uu darar leeyahay takhaatiirta cadeeyeen culamaa ulcaalam islaami majmaca way kulmaa markay sanooyin la joogay cadeeyeen qoraalladu internetka gala kutubta ka akhriya majmacaas muxuu sheegaya waxaan darar wey yani waxa weeye laa darara walaa diraara dhib ma jiro isdhibitaan ma jiro waxaa kaloo jira darar yuzaal in la zuuliyo wixii dhib keenaya waaqic ahaan waad ogtihiin gabadha la jarjaray markii la yidhaahdo ha dhasho in meesha jid loo banaynayo ilmihiina inay kafki ku dhimanayaan waa ogtihiin nin dhakhtara wuxuu yidhi ka shaqaynayay mustashfaha haweenka looga dhaliyo ee Yemen wuxuu yidhi gabdho oo aan la jarjarin baa la keenay waxaa dhacday 30 daqiiqo waxaa dhalay 30 gabdhood yaa lagu umuliyay ama kuwa kale waxay qaadanayaan saacad. Maxamed Siciid Qosle ayaa warbaahinta dowladda Puntland garow.